kusoo dhawaada warka duhurnimo caalamsiida media fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe sarkoon beel ka furudaawo wararkii ugu dambeeyey waa duhurnimo talaada ah khudba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasiya mursal iyo muuday ayaa waxa ay ku biireen shirki xalay isla markaasina filla soomaaliya ayaa si weyn ugu carootay si weyn ugu naxday maadaama la arkayay mursal iyo muuday oo garab weyn u ahaa farmaajii fahd yaasiin isla markaasina xalay mucaaradka la shirayay waxaa sii ballaartay shirka magaalada muqdisho ugu socda musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha soomaaliya iyadoo ay ku biireen mas-uuliyiin horleh guddoomiyaha golaha shacabka maxamed murshid sheekh cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad cabdiweli sheekh ibraahim muuday ayaa ku biiray shirka islamarkaasina garab weyn dhanka sharciga u ahaa filla soomaaliya farmaajii fahd yaasiin hase ahaatee maalmihii u dambeysay ayaa xiriirkooda aad u xumay maadaama aan lala socodsiin guddiga doorashooyinka qaranka shirka ayaa saddex maalmood ee lasoo dhaafay ka socda hotel jaziire magaalada muqdisho isniintii shalay ahayd ayaa lagu waday in lasoo gebagabeeyey shirka sida uu ku qoran boorka balse weli waa uu soconayaa maanta ayaana la filayaa in gebagabada lasoo saaro guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya cabdi xaashi cabdulaahi iyo siyaasiyiin uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay wasiirkii hore warfaafinta maxamed cabdi xayir maareeye ayaa shalay ku biiray iyagana shirkaasi waxaana ku jiray fawsiye oo ahayd wasiirkii arrimaha dibadda soomaaliya musharaxiinta qabtay shirkani ayaa ka biyo diidan hannaanka ay filla soomaaliya u maamulayso arrimaha doorashooyinka dalka iyo afduubka ay ku hayaan si gaar ah musharaxiinta iyo siyaasiyiinta kale ee uu ku jiro guddoomiyaha aqalka sare waxay uga soo horjeedaan guddiyada la magacaabay ee doorashada kuwaasi oo ay sheegeen in laga soo kala xushay nisa iyo shaqaalaha dowladda federaalk soomaaliya si kastaba ha ahaatee muuday iyo mursal xalay markii lagu arkay halkaasi filla soomaaliya lagama hurdin madax xanuun ayay ka qaadeen maadaama iminka dagaalkii ugu xoogganaay uu ka dhexeeyo in muddo ahne sharci darro ay ku wada shaqayn jireen waxaa sidoo kale xal la yaab noqotay markii ay soo fadhiisteen ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali kheyre mursal iyo muuday oo 7 daqiiqo ku tuuray xasan cali kheyre hase ahaatee lama oga in halkaasi ay ku wada heshiiyeen amaba ay isku cafiyeen maadaama xasan cali kheyre oo ciil xooggan u qabo mursal iyo muuday markii ay soo adeegsadeen filla soomaaliya isla markaasina 7 daqiiqo kaga tuureen si kastaba ha ahaatee xalay way soo fadhiisteen indhahana ayay iska kuurayeen isla dhinaca kale mursal oo walaac ka muujiyey sida filla soomaaliya u wado doorashada dalka guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan oo u weheliyo ku-xigeenkiisa cabdiweli ibraahim muuday ayaa xalay ku biiray shirka musharaxiinta sidaan hore u sheegnabo hase yeeshee calansida media ayaa ogaatay in ka hor shirkaasi uu dhowaan filla soomaaliya la wadaagay cabasho uu ka qabo maamulka doorashada soomaaliya isla markaasina uu farmaajo weydiistay sababta looga qadiyey in guddiga doorashada uu wax ku yeesho warar lagu kalsoon yahay oo helaysa calansida media ayaa sheegaya in guddoomiye mursal uu madaxweynaha soomaaliya kala hadlay xog helid la-aanta ka haysato sida ay doorashada u maamulayaan saaxiibadiisa filla soomaaliya isla markaasina gebi ahaanba aan wax wada tashi ahay lala samaynin mursal sida ayuu ku xanaaqay maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa weydiistay madaxweynaha in lala socodsiiyo sida ay wax u socdaan lagana qaybgeliyo shirarka muhiimka ahi ee doorashada maadaama uu yahay garabka xukuumadda dhinac taagan oo la shaqeeyo isla markaasina oo wax badan oo sharci darro ahi baarlamaanka marsiiyey wararkan helayno ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta ay kala shakiyeen kadib markii guddoomiye mursal la sameeyey go-aanno badan oo aan lala wadaagin xilli uu dagaal xooggan uu soo kala dhex galay madaxtooyada darteed sharciyo badanna uu jebiyey wararkan helayno ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta ay kala shakiyeen kadib markii guddoomiye mursal la sameeyey go-aanno badan oo aan lala wadaagin xilli uu dagaal xooggan uu soo kala dhex galay madaxtooyada darteed sharciyo badanna uu jebiyey sidoo kale guddoomiyaha ayaa dhankiisa bilaabay kulamo uu la qaadanayo siyaasiyiinta mucaaradka ahi qaarkood isagoona la tashan filla soomaaliya oo ah halka laga maamulo wuxuuna ugu dambeyn xalay tagay shirkii hotel jaziira isla markaasina dhiigga ayuu ku kariyay farmaajii fahd yaasiin madaxweyne farmaajo guddoomiye mursal ra-iisul wasaare roble iyo fahd yaasiin ayaa la sheegayaa in ay yihiin saaxiibo heshiis ku ah sida ay hadda dowladda soomaaliya u maamulayso doorashada soomaaliya balse waxaa maalmihii dhowaa soo baxayay kala shaki aad u xooggan xubno mursal ku dhow qaarkood ayaa sheegaya inay dareemayaan in maadaama dan badan laga dhammaystay mursal ay hadda u muuqatay inaysan filla soomaaliya u baahnayn taasi oo ay ku sheegeen khalad weyn maadaama weli dalka aysan doorasho ka dhicin mursal ayaa garab weyn u noqday filla soomaaliya markii ay loolanka xooggan ku jirtay wuxuuna hay-addiisa sharci dejinta baarlamaanka ka dhigay qayb ka mid ahay fulinta isla markaasina farmaajo ayaa si toos u amri jiray waxaana ugu dambeeyey amarkii xilka looga qaaday 7 daqiiqo ra-iisul wasaare xasan cali kheyre xog xasaasiya madaxweyne farmaajo oo sababtiisa soomaaliya dagaal sokeeye u aadaysa
madaxweyne farmaajo ayaa wada abaabulkii u dambeeyey kaasoo ah in soomaaliya gasho dagaal sokeeya maadaama uu wajahayo walwal kaga imaanaya mucaaradka dowladda oo muujinaya diyaargarow aad u sarreysa taasoo ay u kala janqaadayaan qorsho walba oo ka yimaada dhinacyada dowladda haddii ahaan lahayd dagaal ama doorasho xor iyo xalaal ahay madaxweyne farmaajo oo maalmo fara ku tiris ahi u harsan tahay muddaxileedkiisa ayaa godob fal ka galay siyaasiyiinta mucaaradka asagoo adeegsanaya awoodda ciidamada qalabka sida iyo hantida shacabka soomaaliyeed madaxweyne farmaajo taliskiisa sirdoonka ayaa hadda ku guda jira in beesha habargidir u adeegsadaan in ay ku kala dhantaalaan midnimada hawiye iyadoo uga gal leeyihiin lafgeel ayaga laysku jibiyaa shalay ayay ahayd markii amar ka soo baxay milkiilaha dowladda ahna agaasimaha sirdoonka soomaaliya ahna wakiilka dowladda qatar ee soomaaliya mudane fahad yaasiin amarkaasoo ahaa in la iska hor keeno beelaha hawiye isagoo adeegsaday madaxweyne qoorqoor ayaa soo abaabulay odayaa ku abtirsada beelaha habargidir ayagoo ku andacoonaya in markii kursiga hawiye lagu fadhiisiyo beesha sacad ee hawiyaha kale mucaarad iyo dumis kala hor yimaadeen su'aasha loo baahan yahay in ay isweydiiyaan ummadda soomaaliyeed ayaa ah dowladda madaxweyne farmaajo ma waxaa lagu haystaa muddaxileedkeeda mise inay qabato doorasho xor iyo xalaal ahay mucaaradadii 2016-kii maxay kaga duwan yihiin 2020-ka sooma muuqata in la doonayo waxgaradka beesha habargidir in loo adeegsado muddo kordhin loo samaynayo madaxweyne farmaajo xaqiiqdii amarka ka soo baxay fahad yaasiin waxaa beeni kara beelaha hawiye oo haddii midnimadooda adkaystaan kana feejignaadaan dhagaraha ay maleegayaan kooxda ku hoos nool gacanta milkiilaha dowladda fahad yaasiin soomaaliya waxay halis ugu jirtaa gacanta madaxweyne farmaajo inay ku burburto maadaama uusan ogolayn sinaan iyo cadaalad loo maro hannaanka loo marayo doorashada sidoo kale waxaa iyana meesha ku jirta madaxweyne farmaajo ayaa haminaya muddo kordhin ka dhalata isjiijiidka dhex mara dowladda soomaaliya iyo mucaaradka xilka madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo kursigiisa ayuu ka jecel yahay soomaaliya oo idil hadday isdagaasho dhinaca kale wasiir xundubey siyaasiyiinta xildoonka ahi waa inay amniga ilaaliyaan wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk soomaaliya xasan xundubey jimcaale ayaa sheegay in dowladda soomaaliya ay guud xaqiijinayso amniga dalka maadaama la galayo wakhti adag oo doorasho ahi waxa uu sheegay in sugidda amniga keliya aan qoray loo adeegsan doonin sidoo kale ay wacyigelin ku maarayn doonaan waxaana uu bulshada ugu baaqay inay ciidamada amniga kala shaqeeyaan sugidda amniga wasiirka oo ka hadlaya munaasabad ka dhacday muqdisho ayaa sheegay in mas-uuliyiinta xilka haya iyo kuwa hadda doonaya ay jecel yihiin in qof walba wakhtiga uu joogo amniga u hoggaansanaado sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo magaaladan iyo magaalooyin kale oo badan waxa ay galayaan doorashooyin annaga amniga ayaa naga quseeya waxaana ognahay mas-uuliyiinta xilka haya iyo kuwa doonaya intaba waxa ay ka mid yihiin dad mas-uuliyiin soo noqday oo mas-uuliyadda dareensan oo maalintii ay joogaan inay wax walba isku toosnaadaan walaalahooda hadda jooga ragga wax raadinaya u jeclaayeen maalintaasi ayay mas-uuliyiinta hadda jooga u jecel yihiin ayuu yidhi wasiir xundubey sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in amniga uusan lahayn mucaarad iyo muxaafid waxaana uu ugu baaqay mas-uul kasta ee dalka jooga ama xildoon ahi inay amniga wada ilaaliyaan hadalka wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ee soomaaliya xasan xundubey jimcaale ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya ay ku shirsan yihiin muqdisho iyaga oo ka soo horjeeda guddiga doorashooyinka oo ay xukuumadda soomaaliya magacowday dhinaca kale ra-iisul wasaare roble oo dhagax dhiga mashaariic laga fulinayo magaalada baydhabo ra-iisul wasaare xukuumadda federaalk soomaaliya mudane maxamed xuseen roble oo dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo laga fulinayo xaafadda barwaaqo ee magaalada baydhabo ayaa sheegay in xukuumaddiisa xoogga saarayso dhismaha kaabayaasha adeegyada bulshada saddexda mashruuc ee ra-iisul wasaaraha dhagax dhigay xaafadda barwaaqo ayaa kala ah dhismaha macadka daraasaadka islaamka xarunta xanaanada caruurta iyo isbitaal si deegaanka u noqdo mid laga helayo dhammaan adeegyada aasaasiga ahi